رئيس وزارة جمهورية فدرالك الصومالي محمد حسين روبل أولوكل متلياش إذا ماذا قلب كسيدا يلا ما أمني قبل كبنادر أيام لو إذا قرشيا لو قدر درجلنا أمانك إذا ما يصير كديبو هبنت إذا ماذا إياد لدقالك أرجع حسدا رئيس وزارة روبل يا أصو بنيك تلياش إذا ماذا أولوكل مدنات أوسين حسيلنت أمني جودهان إدلكا يحوجنت وذا شقينت هذا أمني إهر فدرال إهر دولة كولات لا ما أمني أيو حسين رئيس وزاره واجبات كسر لا أنت نبت قليل إذا فضيت دقدقة قبل iyagoo nasiix xujinaya dadaalada lagu xaqiijinayo xasiloonida caasimada kulanka oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyaha rais wasaaraha ku xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa dhankooda sheegay gudiga amniga inay si dardar gelin doonaan qorshahooda ku aadan amniga iyo la dagaalanka argagixisada waxa maanta inoo qabsoomay shirkan ee caadiga ahaa isbuulaha ee arimaha amniga ee maanta dadinay ee rais wasaaraha jamhuuriyadda federaalka mudane maxamed xuseen roble ay ka soo qayb galeen dhamaan hay'adaha amniga iyo taliyashooda xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habaynta ciidamada qalabka sida ay u dhanyihiin iyo horumarka laga soo gaaray ra'iisul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimada iyo howlgallada ka socda gobollada shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe oo ah albaabka laga soo geli lahaa magaalada caasimada wasaara wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono si dhowna ugu warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeynta ciidamada qalabka sida kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliskaba si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimada wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyay in shaqadii la soo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay maxamed cabdullaahi farmaajo in shaqada la soo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka oo doorashada la gali doono ra'iisul wasaarahana uu si dhow kula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida Muuse Maxamuud Ciiso Star TV Muqdisho